Ambaqat kegediga sedaur taloraro hesa ugarka uhalagu alosa magace behe iyo adin iyo afwada jira Ambaqat kegediga sedaur taloraro hesa ugarka uhalagu alosa waana wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ku soo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada toddobaad walba ka dhahatan maqal muqbaahiyaha SRTV toddobaadkan hadoo la hawada raali ka ahado waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena waxbarashada waxa degmada Shabeelle ka qasomay shir laga hadlayay dirdirgelinta waxbarashada ay isugu yimaadeen hoggaaminta degmadaasi ugu horeeya madaxa arrimaha siyaasadda degmadaasi mudane Mustafa Axmed Farax madaxa fiisadka waxbarashada mudane Maxamed Ismaaciil Aadan iyo maamulayaasha dugsiyada ka howlgala degmadaasi wararkaasi waxaa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmadaas oo sheegay ahmeedda ay leedahay waxbarashadu sidii aan maaragtay ardayda iyo maaragtay aan uga qayb qaadan lahayn horumarka iyo jiilka dambe waxbarashadiisa waxa loo baahan yahay in macallimiintu ay ka soo baxaan kaalintooda nin kastaba kaalin buu leeyahay kaalinta macallimiintu inay ka soo baxaan kaalinta waalidiintuna inay ka soo baxaan baa la rabaa kaalinta maamulada qabaleeyaduna inay ka soo baxaan qaybta kale kormeerku inuu noqdo mid maaragtay tusaale u noqda macallimiinta oo maaragtay waxyaabaha ka dhiman ama qorshayaasha waxbarashada inay toosiyaan waayo sanadkii hore waad ogtihiin kaalinta aan ka galnay deegaanka ama maaragtay deegaanka ama gobolkaba qayb liidataan ka galnay laakiin hadda isbeddelkii mar haddii lagu sameeyey maamulkii oo loo doortay fuaad oo ah madax xafiiseedka maaragtay waxbarashada waxaa dhaqaaqday waxbarashadii waxaan ognahay inuu isbeddel hadda muuqda ay jiraan awalkii hore waxaa jiray in ardaydu aanay soo geli jirin macallimiintuna aanay soo geli jirin laakiin waxbarashadu ay aad u liidatay taasi micnaheedu waxay noqotay waxbarasho kama jirta degmada daliil weynna waan ku lahayn kolkaa waxaan leenahay hadda inkastoo loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado maamul iyo macallimiin iyo waalidiin in gacmaha la isqabsado isbeddelka kadib markii madax xafiiseedka la sameeyey waxaa si cad uu u qaatay inuu maaragtay isbeddel ku sameeyo koo wuxuu sameeyey inuu macallimiintii isku shigshigo oo meeshii ay ku badnayd uu ka soo qaado meelihii ay ka madhnaayeen ay buuxiyo meelaha maaragtay macallimiintan loo hayna isbeddel ku sameeyo macallimiin uu xushay uu geeyey oo maaragtay uu sameeyey kormeerayaashii laftigeeda wixii maaragtay shaqaynayay sida fiican u shaqeeyey sanadkanna wuxuu sameeyey kuwii liitay wuxuu u beddelay inuu macallimiin ay gooba uu ku qoro kadibna saas ayay ku dhaqaaqday waxbarashadii waan ugu mahad celinaynaa maaragtay sida uga qayb qaatay iyo hagarla'aanta uu geliyey waxbarashada waan ku soo dhoweynaynaa waxaan leenahay waxbarashadu waa furaha nolosha haddayn waxbarasho jirin nolol ma jirayso waayo jiil waxbartay lama helayo waxaan u baahannahay markaa sidaad isku xilqaanteen hadda aad u wadiin waxaa jira tartanno dugsiyada maaragtay ee qaybihiisa kala duwan ay ku tartamayaan ardayda iyo tayada tirada iyo tayada waxbarashada ayay ku tartamayaan taasna waxaan ugu mahadcelinaa madax xafiiseedka cusub inuu isbeddel ka muujin doono sanadka dhammaadkiisana aan arki doono in isbeddel ka weyn iyo natiijo ka fiican ardayda inay timaado waayo waxa loo ordaya waa natiijo ma aha iskuulkaa furan ma aha ama ardaydii baa joogta ma aha waa inuu macallinku ka shaqeeyo uu qorshe samaysto qorshahaasi uu noqdo mid natiijada ardayga wax maaragtay ka bedelaysa waxbarta aan barwaaqo gaarne waxbarta aan barwaaqo gaarne
intaasii kadib waxaan booqasho ku tagnay dugsiga sare ee Shabeelle Boarding School. Dugsiga ay ku xareysan yihiin in ka badan 17 arday oo isku jira 9 ilaa 12. Dugsigani waxa uu siiya adeega waxbarashada ka sekow ardaydan dhigata cunto iyo jifa. Qaar ka mid ah ardayda dugsigani dhigata oo wareys la yeelanay ayaa sheegay inay dadaal ugu jiraan sida ay uga gaar lahaayeen hadafkooda waxbarasho. Maanta waxaan ahay gilgoor, laakiin gilgoor markaan ka baxnay laftirgeyga waxaan soo galnay 9 casarnimo. Waxaan qaadnay xiisada dheeriga meekab galaa san galnaa siba waxbarashada waxaana laga dhisaa xagga luuqadda Ingiriisiga aad baa wanaagsan, laakiin habeenkii midda labaad meesha maadaama saxaan noo joogno waxaan dhiganaa bareefad. Bareefadkaasoo isaguna dee xagga luuqadda aan nidhin aan laga dhiso, maadaama sanadka horta ay itixaanadu sidii hore ahayn. Anagu nasiib wanaag waxaan helnay maanta jaas wanaagsan inaan anaguna dee goobteeda kamid a dimashwilion mar walba xariisannahay inaan ka faa'iidaysanaan diyaarnahay oo insha allah waan wada joognaa oo mar walba dee kama baxno meesha. Xaggan waxaan u imanay inaan waxbarno soomaa saddex waqti maadaama dhigan meeka galaaskana aada baan ugu dadaalnaa xiisada dheeriga sida idinka ka arday ahaan ma akhrisataan oo jadwal aad wax ku akhrisataan malee? Haa, waqti aan wax ku akhrisan horta dee maadaama xagga joogno maanta aanaa ka bixinba fursad qaali waan haysanaa. Aad iyo aad baan u mahadsanno waxaan ku raaday mar walba aan akhrinaa ilaa habeenkii ilaa 12 gaadhiso ma wasaxno maadaama imtixaanadu iska adkaadeen. Waxaan u bixilaanay ujeedadeeda aan u soo xirino waxay tahay inaan maanta hamiyeygu ma hooseeyo horta korban u haynaa inaan waxaan boqolkiiba boqol inaan maanta waxaan baasno ma diyaarinayba maadaama meesha jifi joogba ka helnay jifi cuntaan ka helnay saddex waqti qaadan xaggan waan ku daalnaa diyaar baana imtixaankana heerkayga ugu weyne inaan ka gaadhaan rabo. Maanta waxaan doonaya inaan jaamacadda markaan galna laftirkeeda hamiga ugu sareeya waxa weeyaan inaan noqdo injineer ama doctor professor sidoo kale. Maadooyinkaan dhigano si fiican baan u qaadanaa maadooyinka ilaa maadooyin dheeraadan qaadanaa galabtii xataa ku noqonaa 12 ka baxnaa. Marka habeenkii xataa waxaan dhiganaa xagga maxay ahayd Ingiriiska sida bareefadkoo kale oo bilaashna loogu dhigaayo aan dhiganaa. Marka dugsiga iyo wax walba dee akhriska sida akhriskana waan akhrinaa. Marka dugsiga galaaska naga 12-aad 5 arday anagoo ah oo maxay heeday 5 arday anagoo oo mid walba maadadu ku fiican yahay ayaan qaadanay. Marka naqtiin waan ku soo ceshanaa arday kasta maadadu ku fiican yahay waan kala qaadanay. Marka anu waxaan isleeyahay maadada economy laba maadaa jeclahay, maadada maatiska macalinkiisu u fiican yahay iyo economy labadaasba si fiican baan u fahmaa. Marka saas darteed baan economy u qaatay, wiilkanana maatis marka naqtiinba kusoo ceshanaa. Imtixaanaadka hore ha waan firfirinaa waan akhrinaa maxayd su-aalo xataa macalimiinta waan weydiinaa tan weydiinaha tan garan weyn waan weydiinaa su-aalaha insha allah dhibco fiican yaan rajeynayaa aniga ardayda ila dhigata dhammaantoodba waxaan rajeynaynaa dhib caafi aan ka keenno. Ambaqad ka geediga sida urta loo raro heesa ugaarka waxa lagu aloosa magaceebehe iyo adin iyo af wada jira. Ambaqad ka geediga sida urta loo raro heesa ugaarka wax lagu aloosa magaceebehe iyo adin iyo af wada jira. Maadooyinka si fiican baan u baranaa 24 saac waxaan nasano iska yartahay habeenkii waa sida maxaan ku dhahaa bareefad ahaan waan dhiganaa habeenkii leyn maalinkiina sidoo kale macalimiin dhinaca kale naga ka way joogaan maasha allah wax badan oon maxaan ku lahay markii hore aanaan haysan hadda alxamdulillah waan haysana anaga ahaan. Marka waxaa nalooga baahan yahay inaan dadaal sameyno oon maxaan ku lahday dowladda saa noogu tacabtay aan maxaan ku lahaynay aan dee aan horumar gaarno dadalkayga dadkayaga wax u qaban insha allah. Waxaan rajeynayaa ilaa heer jaamacadeed iyo maxaan ku lahday inaan dalkayga dadkayaga wax u qabtadi wiiga horeeya hadda ka hor waa jaamacad bay ku galeen balse laakiin anan lafteyga waxaan isku diyaarinayaa inaan jaamacad ku galo. Waxaan ku lahay ilaahay nala qabta dhammaanteen inta ila jirdii inta ila soo daba socotay intii iga horreysay jadwal waan leenahaa inta casharaanta wixii ka dambeeya lixda buuraan ka baxnaa
kabaadi in yar baa la iska jiibsada sagaalka marka la soo kaco sagaalka salaada casar kabaad marka la tigado kabaad waxa la galaa cashiraan maxaan ku dhaadaa lagu kabay daartida cashiraan kabaana kabaadina maxaan ku dhaadaa waqtiga gabalku ma dhacay himeenkiina hadana bareefad ahaan baa loo galaa kulid and maadaama wax walba helay dadaalka waa naga baahan yahay inaan dadaalo oo ma aragtay aan waxbarashadayda aan sii kordhin waa naga baahan yahay dadaal uma intee samaynayna insha Allah imtixaanka waan dadaal badan waan samaynay imtixaanka 20-aadka inaan baasno insha Allah waana rajaynayaa inaan imtixaanka 20-aadka baasno inta ka dhayn inaan dadaal isku dayno maadaama aanan xafadii tagayno aanan rawaxayn waan haysanaa waqti badan oo halkan kaga faa'iideysano imka aroorti baan galaa dheen imtixaan casharada caadiga waxaan qaadanaa ilaa laba ilaa lixda ayaan ka baxnaa casharaan markan kabacdi aan qadayno xogaa aduu in yar xogaa saacad barkeedii xogaan yar saaxnaa markan kacno library-gan galaa oo casharaantii hore waxaan iska akhrisanaa habeenkiina breakfast gaar u jira oo ku dhigana habeenkii luqada ingiriiska iska dhisnaa u jira wax bartaan barwaaqo gaarne wax bartaan barwaaqo gaarne dambeentiina waxa xafiiskiisa wareysi lagu siiyay madax xafiiseedka waxbarashada maxamed ismaaciil aadan oo ka warbixiyay xaaladda guud ee waxbarashada degmadaasi isagoo sheegay in dadaal ugu jiraan tabagelinta tayada waxbarashada ka degma ahaana xogta guud ee dugsiyadu waa laba dugsi sare dugsi hoose dhexe oo shan ah dugsiyada hoose oo sideed ah iyo 22 AP marka waxay noqonaysaa 750 wadarta guud ee dugsiyada barayaasha ka howlgalay waa 246 waxayna isugu jiraan master 4 degree 22 diploma 26 TTA 27 AP 27 TTA 27 intaas isugu jiraan 246 waxa kale oo inta dheer sanadkan waxaan bilownay oo class-ka aan ka diwaan gelinay 150 arday tirada guud ee ardayda waxbarashada dhigata ama diwaan gashan waa 6,154 lab waxa weeyaan 3,967 dhadigana waa 2,187 dhammaan dugsiyada abaabulkii shacabka waan xaradayay waan ka qayb gelinay nidaamka barasbarasho waa sidii maxanaaradayay wax ugu horeen waxyaabahan bilowna waxa ahayd in ay dugsiyada qorshayaasha ay diyaarsadaan qorshayaasha 3 sano iyo qorshayaasha 1 sano si marka qorshaha la diyaarinayana in laga soo qayb geliyo bulshada iyo qaybaha kala duwan ee daneeya waxbarashada iyaga oo ka bilaabaya heerka waxbarashada dugsiga maanta taagan yahay waxyaabaha u baahan yahay gashiga ah iyo macnaha raadayay waxyaabaha ay iyagu qaban karaan bulsho ahaan iyo waxyaabaha heer degmo lagu qaban karo inta loo kala saaray ayaa loo kala dhigay dhammaan dugsiyadu waxay diyaarsadeen qorshayaashooda sanadlaha sidoo kale waxay diyaarsadeen xaradayay waxaan sidoo kale xoojinay nidaamka tabagalka iyo tabagalka dugsiyada hoose dhexe dhammaan manhajkii waan wada qaybinay waxaan sameynay waxaan isku xidhnay guddiga xafiiska beeraha ka socda guddi xafiiska beeraha guddi ah guddi maxarada guddi waalidiinta maamulka dugsiga iyo xaradayay maamulka qabalaha intaas ayaan isku xidhnay si ilmihii waxbarashadiisa looga warhayo loona fahansiiyo inay maxaradayay tahay
تكلا واحد سميني دوانجل دوانجلين دوانجلين تان سميني المها لمبركيسا المها لمبركة به فام بانتيارني فام كانتيارني وحاقو قرن وكا فام كا حكتي ودمسترن حتى وحوا به كشقية وحوا كشقية والدكي فام كو حنو سو دياري واهير ديغان بانو كاني فام كان نوحو نغا فام كاني لستدي بي اس ام بي ده لو قادني كيدو لي لو قادني ايان اسوافجني سي لولا ودا سوقدو المها وحبرشيد كينو سو كلو وحن خوجني نظامكا محرده برسبرشو او وحن خوغ سارني معلمينتو اني 10 ديارا صدان اني ارديدو وحبرشيد جعليسيان فصل كدحديسا اني نظامكي محرده 10 ديارنتي فصل كدحديسا اني ارديدو ترتنسيان مركا ما شاء الله اردي بدن او وحبرشيد جعلاتي aya aragnay oo feedback ahaan u aragnay waalidiinta ay ku leeyihiin horta sidaaba waxbarashada marka la hagaajiyo waxa laga dareemaa bulshada dhexdeeda ama caruurihii oo waalidka ku leeyahay ab waxbarashay ninkee waxyaabo saasa laakiin inkastoo xaraday tahayla aan si guud ay tahay hadana waxbarashada jiilka inaan wax ka bedelno waan wax waan isku deynaa marka ardayda dhoroobka ahayd ay weydiisay su'aashaasi taasa noo sababtay inay soo noqdaan sidoo kale waxaan sameeyay waxaan isku xidhnay madrasada macallimiintii quraanka edigisay madrasada iyo macallimiintii maxarada ee dugsiyada ayaan isku xidhnay xitaa meelo qaar kood macallim quraan macallimiintii madrasada edigisay ayaan dugsiyada geeyay laftigeeda anaga inkastoo ognahay inay shuruudo badan buuxinaynin macallin ama isbarbaras macallin shuruudii macallimada inuu buuxinaynin haddana maadaama dadka saameyn leeyeen oo waxyaabaan aragnay waxa kamida sheekhi magaalada imaamku magaalada dugsiga jooga oo dhigaya marka arday badan ayay kaantay in ay soo xarooto waa waxyaabo toos aanu aragnay marka waxyaabahaas aanu u kalifay inaan ardaydeena soo celino kullay nidaamiya ha xeelado markaana waan isticmaalayno gudaha iyaga ah degma ahaan ayaan ardayda inta badan ku soo celinay talabaad shacabkii la fahansiiyo shacabkana fahankii hore ay ka haysteen iyo imika aad buu kala duwan yihiin shacabka aad baan xaraas ku daynaa inaan ka shaqaysino bulshada iyo dugsiyada inaan isku xidhno ahmiyadeeda ugu muhiimsan aan ka shaqaynayna waa taa taasina waxay naga caawinaysaa in ardaydu soo ambaqad ka geediga sida urta loo raro hesa u garka wax lagu walosa magacee beheeyo adin iyo afwada jira ambaqad ka geediga sida urta loo raro hesa u garka wax lagu walosa magacee beheeyo adin iyo afwada jira tuksigan oo tuksiga sare ee boodhanka hoyga horta waa tuksi sare wuxuuna ka kooban yahay 19-aad laakiin ujeedada tuksigan markii hore loo aasaasay wuxuu ahaa tuksi sare in degmada laga dhiso sidaa daraaddeed degmadii oonan dhismin ayuu dugsi sare dhismay sidaa daraaddeed dugsigii sare markii la qalabeeyey aad aragtay deerkii loo dhammaystiray qalabayntii gudahana la dhammaystiray degmadana ay tahay degmo yaroo cusub oo imikuu soo degtay dugsi hoose uuna ka dhisan yahay markaa dugsi dhexe si dugsi dhexe loo dhiso degmada goor inuu dugsi sare loo gudbo dugsi dhexena uu degmada ku oolin ardaydii dugsi sare waxay noqotay in degmo in qabaleyada qabaleyada inaan kasoo ururino ardaydii qabaleyada inaan kasoo ururino marka qabaleyada kasoo ururino halkii maadiin maad degmadiina ay cusub tahay dad badan ay deganeen wax in ku degay tahay waxa markaa qasab noqotay inaan anagu u diyaarino meesha gali lahaayeen cuntadoodii aan u diyaarino taasi bay saas ku bilaabmay horta inta ay maxaradaayay magaalada weynaanayso
ارتي بوشيني بسوتي بوشيني كاكاكاس مكا نغاو كاباني ميساني دو كاباني سفيا انا تو برطان تاكالا كربوشوك تصوكا لوحان ادم هلنيا كربوشوكتا يدونا كربوشوكتا تمدو دالاتي وكاكاكا تي او تطواتني او لوسري روت اي سويفيا فرشي او وحانا كلانا كاونا ارتي مكا ساسي كودكتان إن شاء الله وحنا نسكتي إن سنة كتبة تدوبادي سديدات كنا مدام إنجليز كلوب بتلي إن عن دقمي دقمة قبلية ذيك كوبان تاي عن كسر أورورنا كبعد عن هالكان سكو حرنا ستة يد وح برشة عن وقت كنا كل سنة بواسي سادوك تاي وح برشة آت بلوات كي يي سد امتحان كي قش كي وحيابي ولا أت كي مرك هربا أرتيد باس سا سكيربا مدام أرتيد باس سا أدو يريهن waxaan soo qaadanaa sanadkan iyo sanadkan waxaan soo qaadanaa ardaydii baastay madama la nation dugsi hoose dhexe oo sideedad kala u qaato santa dugsi hoose dhexe wixii ka baasa un baan soo ururnaa oo xagan keenna si guud horta tayeenta macallimiinta ee xafiis kale aad ma qaban karayo heer deegaana qorsha la jira heer federaalna qorsha la jira heer degmana qorsha la jira heer dugsiinaad ee halka uu joogo qorsha la jira laakiin arrimaha ugu weyn ee macallimiinta lagu hagaajin karo degmahan markaan eego anuu wax anagu waxaan isku deynaa bulshada inaan abaabulno horta in ay macallinkii madama mushaar qaadanayo reer badanna ay reerkoogiina u sugayo inuu macallinkii ku qanco shaqada waxbarasho ama shaqada barannimo ayaan anagu isku daynaa inaan bulshadiitan abaabulno mushaar extra ayaa loo sameeyo in cuntadii laga kaafiyo in wixii yar uu qaadanayay uu noqdo safe taasina waxay hagaajinaysaa ama kor u qaadaysaa macallinka moraalkiisa iyo macallinka inuu shaqada una ka tagin anaga degmahan talabaad qodobka labaadna waxa weeyaan wixii nidaamkan irkanka ama mushaar kordhintaana inaan u dadajino waan si dhaqsa ugu sameynay hadda waan sameynay waana wadnaa dugsi kastana macallimiinta ku qoran in laga warhayo bulshada dugsiga ayaan ku abaabulnaa waxayna keenaysaa isku xirnaashaha dugsiga iyo shacabka tusaale ahaan iminka dugsi waxaa jira dugsi ku yaala degmada oo macallimiinta ka shaqeysa mushaarkooga annagu siinay maahe shacabka ku nool ay mushaarka qayb siiyaan anagu laba haa wuu jiraa hal qabalee uu ka jiraa oo bishii dhoweed lacaga loo soo diray bil ka horna lacaga loo soo diray lacaga loo soo diray mushaarkoogii maaha laakiin waa shacabki way tas abaabuleen u soo diraya laakiin insha allah degmada waxaan rabnaa inaan aada uga hirgelino oo meel kasta uu macallinku joogo in shacabka ku nooli inay maxrada ama qurbo jooga noqoto ama maxrada qarin jooga noqoto in mushaarka macallinkiisa mushaar leeg la siiyo taasina waxay kor u qaadaysaa ku qanacsanaanta macallinka goobta shaqo sidoo kale macallimiinta haddii la tayeeyo waxaan aaminsanahay waxbarashada in ay tayeelanayso heesa u garka wax lagu aloosa magaceebehe iyo adin iyo af wada jira ambaqaadka geediga sidaa urta loo raro heesa u garka wax lagu aloosa magaceebehe iyo adin iyo af wada jira ujeedada ugu weyn waxa weeyaan shirkan aan uga galeenahay waxa weeyaan waalidiinta iyo guddiyada waxbarashada heerarka kala duwan in ay doorkooda ka qaataan inay wacyigelin sameeyaan inay nidaamka barashada dabagal ku sameeyaan waa qodob aan uga leenahay sidoo kale macallimiinta inay dhiirigelin sameeyaan waa qodob aan uga leenahay dugsiyada sanadkan dugsiyada in la dayactiro in la hagaajiyo in la rajeeyo oo ujeedooyinka aan uga yaadhnahay si wadaniyadu bilicdu u hagaagto
si ay bulshadu u dareemaan inay dugsigu iyagu leeyeen tusaale ahaan masaajidka waxa iska leh waa shacabka masaajidka imika waxba kama qaadan kartid mar walbana waa nadiif waa la hagaajiya laakiin miisaaniyadna laguma bixiyo kharashna lagu bixiyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada fahansiino inuu iskuulku yahay waxa iyagu leeyihiin inuu iskuulku yahay meesha soo saari doonta dhalinta beri mustaqbalka beri noqonaysa ee wax bedelaysa saa daraaddeed waxaan ku celcelinaynaa in ay bulshadu lahaanshiyo dareemaan dareenka wadaniyadeedna wuxuu ka abuurmaa oo kale hataa marka waxyaabaha danta guuda laga shaqeeyo marka dugsiyada in la ranjeeyo in la oodo la deyro in laga dhigo goobo qurux badan meesha ay ardaydeenna wax ku baranayso goobo aada u qurux badan oo bilic leh waa ahmiyad aada u weyn marka ujeedadan isku yeernabay ka mid tahay waalidiintu inay ardaydooda habka wax loo barayo iyo sida ay wax u baranayaan inay ka warhayaan waa muhiim xitaa homeworkiga loo soo dirayo gurigu ardaygu markuu guriga joogo waxyaabo badan oo shaqooyin badan oo waalidiinta u taalla way jirtaa shaqooyin badan oo annaga noo yaallana way jiraan barayaal ahaan shaqooyin badan baa u yaalla marka waxaan dhihi lahaa wada jirir iyo dadaal aan kala joogsi lahayn ayaa laga miro dhalin karaa tayada waxbarashada wahagaa ka qiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudani intaasi waxa in nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada aan toddobaadkan ku soo qaadanay shirka nagaga hadlayay dardargelinta waxbarashada oo degmada shabeelle barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah weriye maxamed cabdi dhinaca kaameradana waxaa igala qayb qaatay kaameradna rashiid waa habeentii ridwaan khaliif barnaamijkani barnaamij lamidan dib hawada ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban saas jeef iyo amaanillah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu ambaqadka geediga sidaa urta loo raro heesa ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebehe iyo adin iyo af wada jira ambaqadka geediga sidaa urta loo raro heesa ugaarka waxa lagu aloosaa magacee behe